abdi wali beeshi sibu u yaqi oo diyaas bara ah soo inkaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamulkayga budlaan meesha ay jirto waxaa hala shacabkuweyaan dadkii reer budlaan oo loogu yimid budlaan oo diyaas bara ugu timi oo qabiilka cabdiweli ah ma xoolaa ma daanyeera ma dadba xaggee bay jiraan wixii ay ku soo dhinteen oo soo tabceen oo budlaan ahayd oo iyagu ay isu keensadeen macalinkii wax garatii odayadii mudnaayey dadka kala masixi jiray Thank you.